war xukuumadii shacabkii waxay haysaa cunah laakiin shacabku kama yeelayaan haddii cunihii la qabtay inay naftu ka baxdo shacabka waxaa la gudboon naftooda inay badbaadsadaan maalintaan oranno war dalku doorashuu rabaa waxaa la odhanaya waa qarandumis war doorasho qabta ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu biyaha heshay ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu caafimaada heshay ma qarandumis baanu ku nahay war ummaddu layd dowladeed ha hesho haddiina heli karayna dowladdu waa ka kaantaroosho ma qarandumis baanu ku nahay akhliga dalka joogaa waa ka noocaas waan hambalyeenayaa dadka damiir kale ee reer axmed dagax ee diiday dulmiga ee doonaya dowladnimo damaanad qaada nala shubo shacabka caasimadda hargeysa iyo gobolladana waxaa la gudboon inay u soo baxaan naftu cunahay taagan tahay intaana naftu ka bixin xuquuqdooda inay si selmiya u cabbiraan oo sheegtaan baahidooda biyo caafimaad layd iyo adeeg bulsho inay xukuumadda u qabaan.